هاي هذا واقع عذر دارنا يا سيدي رجي جهر يبا أي شجان وحان كنت وجم هاد عيني ووربا لقط الصومالية أنا كش شرح كرين أما لقط كلابا سود وينتا قيمة له ولا تنما دله قدرين تله حشمت له إن السود ويجي أنا جي وفتي قبلارن أنا ولا سعني oo aan u boodle kunimi si aan ugu kurgal xaaladda abaarta iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay deegaanka caafimaadkiisa runtii soo dhaweynta aad iyo aad baan idinka mahadcelinayna soo dhaweynka bacdi waan ku faraxsanahay inaan maanta buuhooda joogo runtii doorkii hore kal hore markii aan imina waa ku mahadsantiin sidan runtii si lamid ah baad ii soo dhaweyseen oo aad tusaysaan inaanu ka mid nahay bulshada reer Buhoole. Haddii aan intaa ka gudbo, wafdi baanu ahayn, kuurgal xaalaanu ahayn. Runtii xaaladdu daqiiqad daqiiqad ama saacad saacad ama maalin maalin ama usbuuc usbuuc bay noogu soo dhacaysay, waa la soconaa. Intii xanuunka u dhimatay, alle ilaahay naxariistii jannaha siyaasadii diintu sheegtay waa ahlul janna weyn dadka ay ka dhinteen eheladii qaraabadii iyo asxaabtiina waxaan leenahay samriya iimaan waa inaga wada dhinteen waxa kaliya la samayn karayaa waxa weeye in uun loo duleeyo haddii aan intaa daafo waxa weeye waxaan u malaynayaa soomaaliya waa goobta labaad iyay gobolka cayn tahay ee dhimashada ugu faraha badan ee cudurkan la yidhaahdo shuban biyoodku uu ku dhacay waxaa nasiib darro ah hay-adaha isku tilmaama inay yihiin humanitarian ama u shaqeeyaan arrimaha binu-aadamnimada inaanay weli soo booqan inaanay iman inaanay muujin inay ka xun yihiin waxaan qabaa arrintaasi waa arrin ka hadalkeeda leh waa arrin waditaankeeda laga rabo in miidiyuhu si dhab ah oo xaqiiqa uga hadla intaan ka warhayo 119 baa la ii sheegayaa inay ku dhimatay gobolka cayn magaalada gudaheeda dibadaheedana haddii la isu geeyo 110-106 waa ay noqonaysaa intii ugu dambeysay waxaan umaynayaa shalay markii naloo sheegayay waxay ahaayeen 98 maantana waatan maanta ugu dambeysay 7 dhimatay yacni waxay ku tusinaysaa markay maanta 7 dhimatay xaaladdu weli inaanay ahayn wax gacan lagu hayo ama under control inaanay ahayn waana waxyaabihii hay-adaha humanitarianku shaqadoodu ay ahayd waa nasiib darro cid u timi iyo cid soo eegtay inaanay jirin waxaan aad uga mahadcelinayaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto sida walaaltinimada ah ee runtii loogu soo gurmaday deegaanka hadday daawo tahay iyo haddii ay raashin nafaqaysan labadaba tahay waxa laga dhiman waayey maanta abaartan marka la eego waa ummadda soomaaliyeed ee hay-ad maaha waxaan soomaali meel ay joogtaba u sheegayaa war hay-adaha ha noloola hadlo yaa la odhan jiray waxa weeyaan arrintaasi waa baaqsatay waxaa caddaysay arrinta maanta soomaaliya ka dhacday baa u ah daliil inaanay ahayn hay-ado dambe hana loogu yeedho laakiin ummaddu hays kaalmayso sida ay isu kaalmayso waxaan u mahadcelinayaa dowlad deegaanka soomaaliyeed oo dhakhaatiir iyo farsamayaqaano kalkaaliyayaal caafimaad iyo daawo iyo raashin intaba keentay dowladda keliya ee aan ilaa iminka u mahadcelinayaana waa dowlad deegaanka soomaaliyeed guud ahaanna dowladda ethoobiya oo runtii aada mooddo inay tahay ta keliya naga naxaysa malaa waxaanu nahay dee jaarnimada iyo xuduudda dheer aanu leenahayna waa keeni kartaa xidhiidhka dhow ee aanu leenahayna waa keeni kartaa ethoobiyana intaasaan ka odhanaya dowladda federaalka waxaan leeyahay calanka halkaa ka babanaya yacni dad badan baa lagu laayay oo muxuu ahaa kaarayaal la jiirsiiyey ama beebe la jiirsiiyey mar dhaweyta beebe meel saaran baan soo
مره waxa weeyaa wax xusuus waxaan leeyahay mala dawladda federaalku ma booga tan inay kamid tahay inuu aha gobolka cayn inta ay xukunto hadii aanay ogeyn ta kitaba soo qaateen waa ugu dhaaranayna inay kamid yihiin diikale ummadan yaani ilaah bay leeyihiin wali waa nool yihiin intay dhamateen naxariistii jannada allah siiyo laakiin waxa kaliya dawladda federaalka ka soo gaaray waa afartan oo ay daawaa oo ay ma keeneen wax kale oo ka soo gaaray haba yaraataa sabadnaatay ma jirto mana dawladda federaalku koonfurta unbay u yaqaanaan inay u yihiin dawlad waxaan malaynayaa inay saray u yar qaadaan baa loo baahan yahay dawladda federaalkana taas aan leeyahay haddii aan intaa ka gudbo runtii socdaalkaygii hore waxaan idhi reer buu hoodluhu ninka siyaasiga ah su-aal keliya ha weydiiyey malaa fursad umaydaan helin weli su-aashii inaadna weydiisaan laakiin waan ka jawaabayaa su-aashaasoo ahayd war sanadkii hore maxaad qabata kelimika socdana maxaad samayn maxaa kuu qorshaysan waxaan filayaa reer buu hoodle inaanay ka daahsoonayn ama ka qarsoonayn wixii gullaan ay u qabatay waxaanu dhagax dhignay waddadii oo 2 kilomitira waa dhammaystiray wasaaradda deegaanka waa dhagax dhiray waana dhammaystiray MCHkii waa dhagax dhignay waana dhammaystiray guriga odayaasha waa dhagax dhignay waana dhammaystiray waxaa ku jiray qodobka 5aad wuxuu ahaa 2 iskuul amin 2 qol ee xararanku ay ugu codsadeen iyo ceelkii biyaha waxaan u sheegayaa 2 qol inaan dhisnay iyo musqushiisii ceelkiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inuu maanta ka falgalay abaartan qabatay ummadda soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka cayn inay ka qabatay intaas waxaa noo dheeraa oo ay qabatay dawladdu dandan muxuu ahaa ceelka dandan waxay qabatay 10 warood yacni maxaa buu hoodle budlaan u qabatay marka laysweydiinayo tuugna maxado waxaan ila taagan ama isoo dhoweynaya ama arki doontaan de waa reer buu hoodle yacni sabab aan hadal aan jirin u sheegaa ama media uga sheegaana de intaasaan leekaayo ma jirto inta aan idiin sheegaya waxa weeye waa run intaa waxaa dheer gaadiid fara badan oo la keenay muxuu ahaayey waxaan u malaynayaa hay-ad keliya oo aan lahayn gaadiid inaana jirin waxaasina waxa weeyaan waa waxtar walaaltinimo oo idinka timi dawladda puntland haddii aan waxqabadkii dhaafo maxaanu soo wadnaa weeye hal shay baa naga daahay wixii aan sanadkii hore ballan qaadnay kaasina laydhku ahaa waxa weeyaan 100 xabadood oo laydh ah oo ah ka soolarka ama ku shaqeeya qoraxda waxa weeyaan sanadkan baa la fulinaya waddada iminka labada kilomitir ah 2 kilomitir oo kale baa lagu daraya haddii ilaahay uu qalaado waxa weeyaan mashaariicda sanadkan keligii la qabanayo waxaa ku jira library loo dhisay iskuullada oo weyn oo standardka internationalka a leh waxaa la dhisayaa garoonka kubadda ciyaarta lagu ciyaaro deyrkiisii iyo kuraastii la fadhiisan jirayna waa la dhisayaa mashaaruucda aan sheegayaa police stationka ku jira way badan yihiin waxa weeye ninkii taa laga waadaa actualitii aan sanadkii hore idhi waa ka badinna sanadkan aan ku jirana inta aan idiin sheegayna waa la qabanayaa in ka badanna waa la samaynayaa waxaanu samaynaynaa horfadhi iyo wurwid waxaan ka xumahay in wurwidkii hore 2 jeer buu naga xumaada kan dambe muxuu ahaa serveygii ugu dambeeyey ee la sameeyey 4 kilomitir iyo 4.8 buu u jiraa meesha biyaha laga helay wurwid marka waa wurwid iyo horfadhi iyo xamar lagu xidh sanadkan waa 3 ceel baa iyaguna ku jira mashaariicda la sameynayo waxaan ku celinayaa tii hore aan lahaa ninka siyaasigii intuu iska yimaada isagaan qol keliya buu hoodla ku darsan hadda waa qol in meel rag dhistay
وهدنا كده اللي عيادت كده اللي هو ما باه حلو بقى هاي هاي يعني مركا دون السائنة الأملا ترتنتوا أما يعني إن لم النقطه وح سيدا أنه أنا وحو أخريه إنه أشيغي إنه أمد أشيغي إنه إذا عده كشيغي إنه إتيفية كشيغي إنه أمد هرتي إذا أنه أشيغي إنه إنت اللي يسيو تاقه هلا مشروحي بالبان سميه كاسان سميه كاسان سميه كان وان سمين دونه هلا إذا وهلا عده يوقفك ابن آدم كوحو قبان دونه يوحو قبطي إنت بعده وحان لايه غير بوه الله رنت إيا بيانت إنا تكالك رتان كاه يا صاحب دبت ولالكينا ولالكينا إنا تكالبرتان وحويان بلان ديار وحيوتا هاي برتاعات كليدهين هورو مركب بلان إنا تشاه يا مركب بدنبا وحان قرأي وان حالكن كقرأي مدحوين عبدولينا أنو قم هاد علينية حدي أنا هاين قبلك وقوح قبتك بدن إلا قبطي إنا نمبرتون نقونس بان قرأي أنو مدحوين كحيقين كدالك بان قرأي حتى بقى يضو السيد عاسا إن أنا يو إن محو هبي الله يسكو قلداي تاني وحيلة تاين أنا حبوني دب هلا يسكو نقدو وحي فافا هنا حدا وحانو سيدنا راشن إيا داو بانو سيدنا وحانو رش سيدنا راشن إيا داو كيمي إن سد حي أدوت وكلا تشاد فهمت المنهاج إيو حي أدلة إذا هدو سعودي ويا إيرو و International Islamic Relief Organization iyo shariqa hay'ad la yiraahdo waxa weeyaan waa kun qoys raashinkood laba iyo badtan oo daawo raashinkaasi yaani raashin umba afka laga yiraahdaa waa raashin quality leh funti oo nafaqaysan weeyaan gawaaridiisi waxa markaati halka jananadan idaba taagan iyo saraakiish ciidanka ee sare inay halkan qaar ko jooga qaarna wadada ay ku soo jiraan oo waa ku tala galay markaan tagno inay tagaan hadii ilaahay ogolaado waxa inta ayana dheer raashin gaar ah oo sara ciidamada ama bulaysaha ahaadeen ama daraawiisha ahaadeen ay ugu tabaruxday iyada lafteedu asada al-minhaj ay ugu tabaruxday iyaga lafteedu oo gaar ah oo lamida raashinka kale runtii kana taya fiican markay ii sheegayeen ama aan weydiinayay ama ka dalbanayay runtii kan baa qaalisnaa haweeyaan saaku soo baxayay gaari waaraada iyo dhowr iyo toban bahaloo laba gaari buu ku kala saaray insha allah biidnillaahi tacaala isagana waad arki doontaana marka la qaybinayo waa dhex taagnaanayna guddi baan u saaraynaa isku dhafa oo odayaala guddidaasoo ummadda soo barakacday iyagaan qabiil ku qaybinayn iyagaan sida uu egyahay ku qaybinayn ama sida wuxuu haysto ku qaybinayn wadayaashaasaan u xil saaraynaa guddida waa guddidii hore ee jirtay iyo guddida culimada oo aan isku dhafnay iyo muxuu ahaa cuqaash oo aan isku dhafnay anaa magacyadoodana soo sheegaya waxaan rajaynayaa 11 inay noqdaan 11 wixii ka badani waa badan tahay laakiin 11 xubnood waxa weeyaan haweenka laf dhabar weeyaan ummadda Soomaaliyeed marnaba lama ilaawi doono waxa haddii jeer hadda wax la siiyaa ama wax la taraa ninkii rag inaan rag waaba la laayo runtii waxa uu lagaga siibtay caruurtii dumarkii annagu waxaanu bixinayna kulli dumarkaanu guddida insha allah biidnillaahi tacaala waxa weeyaan ugu yaraan hal xubin waa idin ballan qaadaya inay dumarkiiga jiraan hawyaan 10 iyo hal gabadh hawyaan 11 kaasaan insha allah guddiya oo heer caymeed ah waxaan jeclahay iyaga laftooda hadday dardaaran naga noqoto dee buu hodla kaliya maaha cayni waxa weeye magaalooyin kala jira in magaalooyinka kale wax laga siiyana waa ballan qaadaynaa insha allah biinillaahi tacaala is arag dambe oo xiise leh dhammaan ummadda soomaaliyeed iga daawanaysa halkan ama i dhegaysanaysa ama i maqlaysa waan salaamayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullah madaxweyne dhowaan dowladdu waxay keentay gurmad caafimaad ambalaasaysantay balse wasiirka caafimaadka soomaaliland oo halka yimi aad naga toosi xog sheegay in bilaa halkan xaqi qaban sawaa kanta wadashaan waxaan u malaynayaa waanii kuu sheegay waxaa la yidhi nin baa hal lahaa hal markaasuu nin boqol halaal leh ku darsada wuu kula murma wuxuu yidhi geela ninkan waa la leeyahay
arintu armay tii waa akta annaga saddex ambulance baa naga jooga iyo saddex iyo toban team oo kala jaada waxa soo baxay oo bari soo baxay laba team oo dhaqaatiir ah waa doctor ismaaha xitaa nurse ismaaha baa barita soo baxay insha Allah bi Allah ta'ala marka niman waxba ba keenin haduu yiraahdo bulan waxba ma qaban deedinka ma qaatiya in aad runta u sheegtaan baa fiican saddex ambulance baa ka jooga maanta bulan iyo dhowr iyo toban team oo isugu jira muxuu ahaa daaweynta guud iyo nafaqeynta waxaan ugu mahadcelinayaa hay'adaha qaar sida Safe Children iyo runtii UNICEF oo madaxdeeda sare aanay ku jirin waan uga mahadcelinayaa oo sababtay ee wixii ay keentay bulan biyay keentay raashin bay keentay daaway keentay muxuu ahaa dhakhaatiir bay keentay ilaa iminkana weli jooga waxaan rajaynayaa waqtigii loogu talagalay inuu dhammaad yahay laakiin sidaan wasaaradda ku wada hadalay extension baa loo sameynayaa labadan group ee soo socda barita soo baxay insha Allah baa ugu soo hormari doona hadii uu xakamaysmi waayo muddada haddana waa loo sii kordhinayaa insha Allah biidnillaahi tacaala.